muujiya in dalkiina hooyo uu yahay Somaliland. Arrintani waa mid aad ku heli kartaan xaqa iyo xuquuqda aad ku leedihiin dalka Ingiriiska, isla markaana aad kor ugu qaadi kartaan qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland. waxaan la taliyaha madaxweynaha gobolada bari waxaan halka ka soo jeedinayaa fariin iminka waxa jira space Somaliland lagu muujinayo Somaliland inaad tahay baad ku qoraysaa registration-kiina halkaas kaaga dhamaanaya idinka oo aanan wax kale eegin meel kalena aanan maxayd eegin inaad maanta qalinka aad ku duugtaan oo aad ku qortaan marka la idin weydiiyo meesha ka timaadeen inaad tiraahdo waxaan nahay Somaliland. bulshada Somaliland ee ku nool carada Ingiriiska waxaan ku boorinayaa ku dhiirigelinayaa inay iska diiwaan geliyaan oo ka qayb galaan census-ka soo socda inay weliba isku diiwaan geliyaan waddanka ay ka yimaadeen oo origin-koodu yahay waddanka Somaliland iyo ka soo jeeda waa maasintii in la ogaado waddankoodii hore halkii uu ahaa marka dabcan waxa waraaqahaas imika aad u leedihiin jaanis inaad sheegtaan oo waxtar weyn idinkana idiin noqonaysa Somaliland ictiraafkeeda u noqonaysa foomamka la idiin keeno oo la idiin qaybin doono oo waxa qaybin doono oo aad ka heli doontaan meelaha Somaliland community kulleeba ay ku joogaan xafiisyadooda inaad ku qortaan oo aad tidhaahdaan waxaan ka mid nahay yani dadka Somaliland ka yimid aan magana idinka nahay oo idinka codsanaynaa iyadoo balaay idinka iman doonin inaad muujisaan halkii aad ka timaadeen ee ka soo jeedaan oo Somaliland taasoo wax ka tari doonta jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. bismillahir rahmaanir rahiim Axmed Xaaji Aadan safiirka Somaliland UK waxaan dadweynaha reer Somaliland aan u sheegayaa ama ay rabaan inay ogaadaan 27 bishan March ee soo socota tirakoobkii Ingiriisku inuu dhacayo tirakoobkaas oo qiimo weyn inoo ah hadaynu isku registrayno Somaliland isku registrayno waayo xuquuqdeeni oo dhan baa maxay tahay inuu ku helaynaa marka fadlan dadweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa 27 March 2011 maalinta tirakoobka inay xaadiriyaan oo waliba isku xaadiriyaan reer Somaliland. لا إله إلا